iyadoo weli ay sii socdaan saameynta abaarta ee Soomaaliya. Qiyaasi 4.8 milyan oo qof ayay soo food saartay cunno yari ba'an, halka 4.4 milyan oo caruur ay u badan tahay inay nafaqo darro ba'an ay soo food saarto dhammaadka sanadka 2022. 3.5 milyan oo qof ayaa soo wajahday biyo la'aan ba'an. Kiisaska daacuunka ayaa kordhay qiyaasi 700% bishii Maarso sanadka 2022. Sanadkii 2022 tiro lagu sheegay 488,448 qof ayaa la sheegay inay biyo heleen, dadkaas oo 447,704 waa gabdho, halka 444,664 ay yihiin wiilal. Sidoo kale warbixintan ka soo baxday UNICEF ayaa waxaa lagu tilmaamay in dadkaasi 97,000 oo ka mid ah ay yihiin dumar, halka 91,600 ay yihiin rag, waxayna dadkan ay heleen dhaamin degdeg ah iyo sidoo kale dayactirka goobaha biyaha lagu sameeyo. 1,800 haween rag iyo caruur ah oo abaartu ay saameysay ayaa ka faa'iideystay 60 musqulood oo degdeg ah oo laga hirgeliyey degmada Baydhabo ee gobolka Bay. 27,882 caruur ah oo ay heeso nafaqo xumo ba'an ayaa la saxiyay daryeelka daawinta, halka 118,148 hooyooyina la siiyey adeega la talinta quudinta caruurta iyo sidoo kale dhallaanka. 2,201 haween ah oo ay ku jiraan gabdho aad u daayar ayaa helay adeegyo la xiriira ka hortagga xadgudubka ku salaysan jinsiga. 4,802,804 caruur ah oo da'doodu ay ka yartahay 5 sano ayaa laga tallaalay jadeecada. 53,204 caruur ah oo nugul oo 4,600 ay gabdho yihiin ayaa helay waxbarasho, halka 4,307 qofna lagu taageeray bixinta adeegyada caafimaadka, dhimirka iyo sidoo kale cilmi nafsiga. Dahabshiil oo la jaanqaadaya isbeddelka tignoolajiyadda kuna fududeynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda ku soo kordhiyay in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaarada Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa ku sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale, website-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay si kima gudahood ku helaya adeega eDahab ee mobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.